بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان أخيارته هو ذا نقل صوته يكسر دوادا دقيست يا الورب حين نقول هذا إنه نورك حقا إيتوبيا maxaa cusub waxyaabihii u dambeeyey ayaynu idinla wadaagaynaa etoobiya waxay sheegtay in aysan rabin deked ganacsi ee ay rabto bad iyo deked iyadu ay leedahay haddii hadda ka hor ay dadka qaarkood ku doodayeen in etoobiya ay doonayso meel ay wax kala soo degto waxaa caddeeyey warkaasi taliyaha ciidamada militariga etobiya generaal burhan ujula oo sheegay in ugu yaraan lix waddan ay diyaar u yihiin in baddooda ay wax kala soo degaan oo aysan la-ayn meel etoobiya wax kala degto ee ay doonayso bad أي يدكد أيضآ أشاري ودماء ka badan kun iyo san bool oo kilomitir ka imaaday ay saldhigyo iyo berrimo waaweyn oo danahooda ay ka ilaaliyaan ay badda cas ku leeyihiin in ayaga loo diido inaysan aqbali doonin sidoo kale waxau sheegay in etobia ay ka dhex baxday isu soo dhoweyntii soomaaliya iyo somalilan kadib markii cabasho ay ka timid dhinaca somaafaahfaahiinayan arimahaasi oo yaab le hadalka kasoo yeedhay taliyaha cidamada tia aynu ka bixinooaidmiyibaurjuaanhaalkiismaqalyo dhinaca kale wargeyska adis standher oo a midka ugu afka dheer wargeysyada ka soo baxa wadanka etoobiya ayaa qoraal dheer oo uu soo saaray oo uu ka soo xigtay barofesooro kala duwan oo jaamacado dalka iyo dibaddaba wax ka dhiga aysal uga dhigeen in lagu degdegay xilligani in dowladda etoobiya ay ku dhaqaaqdo in badda cas ay meel ka qabsato iyada oo jaanisku uu mar kale iman lahaa oo etoobiya aysan marna ka tanaasulaynin rabitaankeeda in ay hesho bad ay qaadato haddana inaysan ahayn wakhti ku haboon oo markaasi lagu canaantay abiy axmed dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee somaaliya axmed macalin fiki ayaa laftiisu ka hadlay waraysi lala yeeshay ku sheegay in etoobiya xaaladeedu ay halkii taagan tahay islamarkaasina etoobiya ay doonayso bad ay qaadato aynana ciidamada etoobiya soomaaliya sii joogi doonin inta xaaladdu sidani ay tahay ma qurux badno xaalada ka taagan bariga afrika tan ugu khatarta badan waa xisada itoobiya iyo soomaaliya faahfaahinayaan arimahaas ka bixin doona duu allaydmo taariikhdu waa yo abaatanka sibteembar sannadda abada kunyoafaryaaank waxaana soo gelaysa habeennimo <muchas> jumco ah jumca mubaarak dhammaantiimba haddii aynu ku bilowno dhegaystayaal qodobadaasi aada maqlayseen iyo wararkii u dambeeyey ee etoobiya iyo soomaaliya xiisaddan ayaa ah mid xooggan u dhexaysa etoobiya iyo soomaaliya inta loo gahay hadda ma jirto cid gacanta ku haysa oo doonaysa in ay wada hadalsiiso labada dhinac islamarkaasina la isu soo jiido marka laga tago dowladda waddanka turkiga oo ayadu sheegtay in qorshihii ay doonaysay in wadahadalka lagu dhammeeyo u suurtogeli waaye islamarkaasina qorshe kale oo in mid walba meeshiisa loogu taga ay samaynayso taasi oo loo arkayey in habayaraate aysan ahayn wax

etobia dhaqdhaqaaqeeda waa aywadaa waxayna u muuqataa diyaargarow xoogan inay ku jirto y ku doonayso in waxa ay doonso iyo wax ka badan amadehe waxa ay kor usheegtay oo bad a iyo wax ka badana dhinaca somaaliya ka doonayso ti waxay kusoo celcelinhaysaa soomaaliya inta badan maamul goboleedyada iyo madaxdu in ay iyada taageersan yihiin ayna etia ka arimiso soomaaliya wax ka badan boqolkiiba waa markii labaad ama sadexaad ee madaxda sare etia warkaasi uu kasoo yeedo doban waana la arkayay mas-uuliyiin soomaaliyeed oo laftooda u muuqda in sida etoobiya ay waxu rabto ayaguna ay taageersan yihiin hadday noqoto xildhibaanno hadday noqoto siyaasiyiin waxaa u dembeeyey oo dadkii hadle u dembeeyey ka mid ahaa madaxweynei hore maamul goboleedka hirshabeelle maxamed cabdi waare oo yidhaahday masar annaga weligeedna wax mayna noo tarin haddana wax nooma tarayso mana rabno islaam hadday tahay waddamada islaamka ee deriskeeda waxaa u tarto asaga oo ah wakiilka dowladda federaalka soomaaliya u fadhiya urur gobolleedka igad si kastaba etoobiya ciidamadeedii iyo awoodeedii waxay keentay xadka iyo gudaha soomaaliya waxayna soo daabulaysaa ilaa iyo hadda qorshayow kaba dambays ahna ay ka wada sidii ay u keeni lahayd saanadeeda iyo waxeeda oo dhan meelaha ugu muhiimsan ugu istraatiijisan gudaha soomaaliyana dhaqdhaqaaqyo ayay ka wadaa gobollada gado hiiraan iyo deegaanada koonfur galbeed ayaa la arkay dad soomaali ah oo leh etobia ayaa abaal noo gashay oonu garab taaganahainkastooaadadsidsu tirbada marka xaalada ihlkas ay marsdhinaca kaletaliyagud cdamdmtrgi waa inoosoo socda hadanu ku horeno eia lafteeda aqoonyahankeeda iyo waxgaradkeda siyaasiyiinta ayaa isweydiinaya qorshaa socda ayaga oo ay usoo baxday in ay suurtagaltahay dagaal ay dawladoodu u qaado wargeeska afka dheer ee standarlagu magacaabo oo amiuwa ug afka dheer wrgesad kasoo baxa wadan etoia ayaa qoraal dheer oo qora wga ada oraaoo danma wada arin karo aakiin wax kamid n qaybiiiaslaa ama u muhiimsaniin wrgeyska waxa uu wax ka uh, weydiiyey arinta ka taagan geeska arica rfsor iyo aqoonyahmiin meelo kala duan jooga oo iyo dad kaleba isugu jiran waa sida ay sheegeen waxaa inta ugu badan la sheegay oo qoraalka ku qoran in ay deg degay sida etobiyanka ay qabaan abiya axmed aysanna hadda ku habboonayn in uu qaado tallaabadaasi iyado oy tahay tallaabada noocan ee etoobiya bad ay ku doonayso in ay ku qaadato xoog iyo xeelad miduun mid meesha taallay etoobiya oo dhanna aqoonyahan iyo dhammaantood ay qabaan balse in hadda ay fashilmaan ayay ka baqayaan waxayna abiya axmed u canaanan hayaan sidii in uu ka fashilay qorsho in badan la soo maleegayey waxa ay leeyihiin sababta hadda aysan ugu habboonayn waxaa taagan xaalad adag oo gudaha dalka etoobiya ka jirta waxaa ka jira etoobiya gudaheeda dagaallo kala duwanaasho dagaalo siyaasadeed jabhado qomiyado iyaguna dagaalamahaya wadankii oo aan toosnayn oo wax badan u qalloocan yahay oo uu qaldan yahay degaanka axmaarada inta badan dowladu kama taliso dagaalo ayaa ka soconaya oramada waa sidoo kale dhabuub iyo binshaaguul ayagana xisado ayaa ka jira canfar iyo soomaali waa kuwii dagaalada xun ay dhex mareen haddana weli wa lays horfadhiya in kasta oo uu jiro heshiis aan aga badan ku taagnayn kaasi oo ayba muuqato

jaamacadda ku taalla magaalada adis ababa oo dhiga xidhiidhka caalamiga a jaamacadaasi ka bixiya wuxuu sheegay in hadda ay fudayd iyo deg deg tahay aysanna habbooneyn xiligan marka la fiiriyo etoobiya xaaladeeda hadda ma a tan tii aynu ku guuleysan lahayn waa fashil wixii aynu soo maleegaynay ee badnaa ku dhici kara abiya ma uusan la tashanin dadka waxgaradka ah waa uu degdegey qorshahan waa mid etoobiya ay in badanba ku taamaysay oo ahayd inaaaa

waxa ay ku kala duwan yihiin oo keli a wakhtiga ku habboon sidaasi ayaana u brofesorkan iyo kuwo kalaba ay ka hadlahayaan waxa ay leeyihiin etobiya waxay kamid tahay geeska afria wadamada geeska africa bad ayay wada leeyihiin badana waxaa degan ciidamayow meelo kale duwan ka imaaday oo aad u fogfog marka waa qalad in etobia ay badla'aan ahaato oo weliba sidaasi lagu qanacsanaado midda kale dadkan tirada badan badlaaan maba noolaan karaan haddii ay badla'aan u dhiman lahaayeen ha u dhintaan iyaga oo bad raadsan haya macnuhu sidaasi ayuu noqon a mrkatiqorsaaasi wayku midaysantays guud eewtiga iyo janiska unbay un ku kala duway intaas haddaan sidaasi ku dhaafno dhinaca kale madaxa sirdoonka ee waddanka etobiya ridwan xuseen ayaa waxa uu sheegay in etoobiya aysan sidani sii ahaan doonin oo ay qasab tahay in ay bad hesho isaga oo sheegay in waddamo ka imaaday ka badan shan iyo toban kun oo kilomitir in badda cas oo etoobiya u muuqato ay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn iyo barrimo muhiima in iyaga loo diido in ay yeeshaan saldhig iyo bad iyo meel ay badda caas ka gaadhaan in aysan sinaba suurtagal ku noqon karin marinno iyo berrinno waaweyn ayay ka samaysteen annaga oo badda ay nagu deyran tahay oo dhibaatadii badda ka dhacaysay na saamayn hayso inaan bannaanka ka joogno ma aqbalayno haddii ay jiraan dad leh waxay etobiya u baahan tahay

ayaan idinku duwi doonaa oo waxyaabaha kale uu sheegayo ay kamid tahay so, in etobia ay dib uga guratay isu soo dhoweyntii ay inta badan waday ee u dhexaysay somaliya iyo somalilan kadib markii somalilan codsatay in ay arintaasi etobia faraha ka qaado amaba ay dayso ayaga ayna mar walba ku cadaadinin in soomaaliya ay la hadlaan wasiirka arimaha dibadda soomaaliya axmed macalin fiqi laftiisa oo la waraystay ayaa waxa uu sheegay in etobia qorshaheedu uu ka go'an yahay in ay qaadato bad etobia waa waddan aandarisnahay sharciga caalamiga ah iyo midka gobolka iyo wax walba way la socotaa in ay sharci daro waxaas yihiin oo dhan way og tahay marka waxani waa talagal maah wax accidenti ah oo aan la qorshaynin oon lagu wu talagelin wuxuu mar hadduu talagal yahayna way adag tahay ina laga laabto waad aragtaan abiic axmed inuu diidan yahay haladkii uugalay inuu ka laabto sababto ah waa wuxuuku tagaaqofad kutagalwausame kut oowawabauuqm o meel walba qo ka feriyo marka uu ku dhaqaaqo marley waa wax uu ka baaraandigay sidaas darted -sida -sida etbia kama laabanhayso mana doonyso in ay ka laabato inagana qorsheheennu waa in aan difaacno duulaan iyo culays <muchos> kasta oo soo fuula dalkeenna iyo dadkeenna cid kasta ooan u kaashan karnana waa ayn u kaashan haynaa arrimo sidaasi ku aadan oo dee iska wada cado hadda wax laga sii faahfaahiyo aan lahayn ayaa uu yidhaahday wasiirka arimaha dibadda ee soomaaliya axmed macallin fiqi haddaba dhegaystayaal tan ugu muhiimsan ee aan doonayo in aad wada ogaataan oo ah hadalka taliyaha guud ee ciidamada milatariga etoobiya

taliyaha ha-adda sirdoonka federaalk etoobiya redwan xuseen oo dhowaan hadal ka jeediyey shir lagu qabtay magaalada aadisababa oo lagaga hadlayay arrimo la xidhiidha qarannimada iyo madax banaanida etoobiya ayaa sheegay in ay dowladoodu ka gaabsatay isu soo dhaweynta somalilan iyo soomaliya kadib markii ay somailan cabasha ka muujisay sida uu sheegay ridan xuseen waxaa kaleo uu ka hadlay arrimaha badda iyo heshiiskiiisfaham ee ay somalilan iyo etoobiya wadagaleen cowdi january sanadkan labada kun iyo afariyo labaatanka

waxaa jira waktii ay reer somalilan naga qareen cabasho taas oo ah qaab qasab a ayaad rabtaan inaad mugdisho noogu dartaan dabadeedna dibbaan uga yara joogsan annagoo ka shaqaynayna in labada dhinac aannu isu soo dhaweynoisla markaana is leh bar somalilan iskood go-aan ha u qaataan oo siiya wakti ay ku fahmaan ujeedka aanu u soconno kaaoo ah geeska africa oo xuduihiisu isu furan yihiin ilaa laga gaaro afrika isu furan

waa arrin xidhiidr toosa la leh awooddeenna ciidan mandaqadda dhibaatooyin badan ayaa ka jira awooddeennuna way biirtay ama way korodhay cadowgeennuna wuu batay sidaa ogeed hulka uun inaan iska difaacno jiritaankeenna ma sugayso rabitaankaas iyo awooddeenna annaga oo ka duulaynaa waa inaan difaaceenna sugnaa taas waxaa sii dheer marka laga tago in mandaqada fowda ka jirto waxaa jiray dalalka qaar kuwo shan iyo toban kun toban kun iyo shan kun oo mayl ka yimid dhulkoodii oo salhigie ka samaystay badahan iyagoo leh danaha yaga ayaa ku jira innagii ay baddu sankeenna saarnay in lacagteedna aynu ku weyna marin badeed wax saxan maaha ridwaan xuseen waxa uu kala saaray baahidooda ah inay deked heshay etoobiya iyo in oh. ay helaan marinbadeed toos so, ah ama bad ay iyagu iska leeyihiin waxaanu yidhi waxaan u baahan nahay deked maaha hadii aanu dekad rabno waxaannu isticmaali karnaa boot suudaan laamow berbera iyo so, kuwo kalaba laakiin waxaanu rabnaa

sidoo kale su-aalla sii xidhiidhay xilligii ay ugu habboonaed inay etoobiya hesho badiyo ilaa hadda fursadaha ay haysato waxa uu yidhi wormay ku habooneed haddii ay su-aashu tahay jawaabtu waa wakhtigii minilig waayo wakhtigaa guushii adwaa markaynu gaadhnay haddii minilig sii socon laha ilaa badda maanta maabka itoobiya sidan uu yahay wuu ka duwanaan lahaa oo bad ayuu yeelan lahaa haddaba bad inaynu hello wakhtigii mililig ma suuragelin wakhtigii dhargigana ma hirgelin waktigii e b r g f na

Ayun rito riyah, hasil doon kayo ito, biya. Hussein.